isaga u yeedho yiri soo dir Xasan Sheekho emedii hargeysa itin erkeedii la meeraalaysanaya uu isagu u yeedhay marka waxaan doonayaa ergadaana inaad ka hadasho aad tiraahdo meeshan ninkani nin idiin qabsoomaya maaha nin ilaahay garanay maaha isaga soo noqdo nacam billah sida horta ergada wixii aflagaado heego iyo dadka iga taageersan waxay nimanka u geysteen islaamka oo muslimiinta walaalaheena ilaahay waa ogyahay ummaddana markaatiga ka taa maqaan maalintay bilaabeen horta ergada waxaa magacoobay madaxweynaha soomaaliya